waxaan kala ku wargelinayaa dawladaha jaarka sida ay uga soo qayb gali jireen ka soo qayb galaan oo sida carruurinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay wadanka keenaan la siin doono cashuur raaf marka ay iibiyaana wixii u soo hara ay la noqon doonaan rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay waqtiga la qaban doono carwo ganacsiyeedka Soomaaliland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Cabdi Ibrahim iyo xogeyaha rugta ganacsiga Ibrahim Ismaaciil Cilmi ayaa sheegay in 15 February Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ay ka furmi doonto carwo ganacsiyeedka Soomaaliland. Waxaan fariin u direyn ganacsatada shacabka Soomaaliland iyo dawladaha dariska la Soomaaliland inay ka soo qayb galaan carwo ganacsiyeedka. Looyinka wax soo saaray warshadaha communication ka warshadaha waaweyn shirkadaha dalka wax keena dhamaantood qayb kasta oo ay ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliland waxaan ku wargelinaynaa inaan qabanayno carwo sanadeedkii aan ka hore siinay tog dheer maanta aan ku qaban doono gobolka Maroodjeex dagaalmada xadda Hargeysa carwo sanadeedkii waxaan markaa ku wargelinayaa dhammaan ganacsatada inay ka soo qayb gasho si milgale annagoo fududayn doona dhammaan howlihii ay uga barteen inuu jumarku u qabto. Waxaan kaloo ku wargelinayaa dawladaha jaarka sida ay uga soo qayb geli jireen inay ka soo qayb galaan oo sida carwooyinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay wadanka keenaan la siin doono cashuur raaf marka ay iibiyaana wixii u soo hara ay la noqon doonaan oo ay dalkoodu kula noqon doonaan laakiin marka hore ay soo wargeliyaan inay keenayaan alaabta iyo nooca ay keenayaan ayna soo wargeliyaan iyagana waa dawladaha jaarka ayaanu ku wargelinaynaa dhammaan ganacsatada waxaanu u sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15 February kuna qabsoomi doonto Mansour Hotel hoolka weyn la isugu iman doono intaa ka horeysana laysa soo diiwaangeliyo goobahana la sii kala qabsado adeeg hufan waana carwada caalamiga ahayd dhammaan waxaan kaloo ku warcelinayaa shirkadaha waaweyn ee xiriirka la leh shirkadaha caalamiga ah inay iyaguna soo casuumi karaan oo ay ka soo qayb geli karaan carwada aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV, Hargeysa. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiibey. Wad ka heshay samaa? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.